كل وناكسن داو ديال مقعيقو واهان بعلي قوليد جمعة وناكسن ايان ان لان هاي ميلو باد جوكتان وعاد كسور واتان برامج كرد عدوين كتطبات كي تطبات كان ارماء سياسة دو كودي ووينا او هادان او كلايات كداو تان جمعة كستا شبكات دار رح ريب قيبة هيدا كالدوان سدا تيك توغا انستغرام كا فيسبوغا يو قيبة هكالا سوشال ميديا هاي رح ريب فضلاً رح نكاع السنين هاداتكو عصبتين جنال كينا سبسكرايب له أو قمبريال كفرو سيادوها شوارك يقدم بيي قدوها يدي بادة قد بادة آذين هاي نوحا قيبكا تضوات كان وحا آد أكر كريسي حيسة سياسة داد إيكا تاغن ديغانا كترسن أمامكو كونفورغ البيت وحا لغوغل دريستي إن مركاسي لسكسو لويو مدحوناها دولادة فدرارك سوماليا حاس الشيخ محمود يغليبا مدحوناها كونفورغ البيت لفتا قرين ورركي قدن بيي تضبات كان كواوينا حالة سيداي تهينا وان إذن هينا حل ما نادا بارما انك جولاد فدرارك سوماليا قاركوت وحيكا عابنا ايان اعبرين اي شاقين ان اي كالكول مايان قدونك بارما انك جولاد فدرارك سوماليا يا واحد كلو إذن هاي نام محكمة سرعة ذلك أي حكم دل أكوفر سي سيد عالي معلن داود وهرة محكمة درجة كواد إلا بعض بقى أي واحد شيء إنه جبي حاس كيسة قد بضع يوكو كلا أيان إنكو هاي نا دعوين كتطبات كفلا نقص وبير أو قبل كفرة سيادو هالشورك يقدم بيجي يقدر هي تبدأ aynu ku bilaawno todobaadkan gudhiisa ee daawadiyal ee waxa aad u karkareeyay siyaasada deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa jira khilaaf aad u xoogan oo u dhaxeeya dawladda oo hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka lafta garan ee hoggaamiye Cabdiciis lafta garan todobaadkii hore waxa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay tagay ee taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa ka tabtay markale oo ka digay ee todobaadkan gudhiisa ee taliyaha ciidanka asuulibta Soomaaliyeed ee general Mahad Abdirahmaan loo yaqaan taliye shub waxa weeyaan sodoga Cabdiciis lafta garan ka hor intuu san gaarin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee daawadiyal waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxa kamid ahayd in taliye shub uu magaalada Muqdisho u keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis lafta garan si markaasi halkan lagu sii aanbaqaado wada hadallada u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo mararka ka dambeysa markaasi een si kala fogaanaya een sidoo kale magaalada Baraawe ayay dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay inay ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya si halkaas doorasho loogu qabto taasna waxay ahayd culays kale oo todobaadkan ka jiray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inkastoo gudoomiyaha amniga magaalada Baraawe arinta uu beeniyay haddana todobaadkan gudihiisa isha ayaa aad looga hayay xaaladda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose halkaas oo ka mid ah sida la sheegay hadii lagu guuldareysto wadahadaladan in dawladda federaalka Soomaaliya halka ay ku qaban doonto doorasho halkaasna todobaadkan xaaladeeda waxa ka jirtay ama lagu tilmaami karayay xaalad hubanti laana arinta ugu badan ee qilaafka keena ayaa ah kadib markii deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed laga taageeray ciidanka Itoobiya sidaan la socono Itoobiya iyo dawladda federaalka Soomaaliya qilaaf xoogan ayaa ka dhaxeeya waxa ay ka dhalatay kadib markii heshiis isfaham ah markaasi Itoobiya ay la gashay maamulka Soomaaliland xaalad deegaanka maamulka Koonfur Galbeed daawadiyal todobaadkan qodobadaas ay ugu weynaa iyadoo sidoo kale ba aan kugu daray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ka jireen wada hadallo u dhaxeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo liba Cabdiciis lafta garan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana la filayaa in kulamadan isdaba joog ah ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib go'aan cad laga soo saaro waxyaabaha ugu waaweyn ee dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayso waa in meesha laga saaro Cabdiciis lafta garan oo ay geysato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed shakhsiyaad dawladdu ay riixayso maamulkaasna dawladdu waxay qorsheynaysaa sida wararka hordhaca ay sheegayaan in laga takhaluso Cabdiciis lafta garan oo muddo dheer halkaa jooga xubno mucaarad ah iyo magaalada Muqdisho dawladda federaalka Soomaaliya kula kulantay waxayna u sheegtay in marka hore ay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay mar kale waxaan idin leenahay jimcaha wanaagsan magaalada Muqdisho kulanka baarlamaanka ayaa si caada u qabsomay todobaadkan inkastoo todobaadyadii hore uu baaqanayay kulamada baarlamaanka jubbaleedka federaalka Soomaaliya waxaa sal u ahayd kadib markii xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka ay deegaanada dib ugu laabteen gaar ahaan xildhibaanada ugu badnayd oo gaaray todobaadkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sharciyo muhiim ah ayay todobaadkan golaha shacabka uu diiradda saaray sida dhaqista lacagaha
iyo dambiyada arintaas ka dhalan karta ee wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sharcigaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid muhiim ah hurgeeyay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa xusid badan in xilbanaanada qaar kood wali ay ka cabanayaan caburin ay sheegeen inay kala kulmayaan gudoonka baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Aadan Madobe xilbanaan gaar ah oo ka tirsan wadayaasha baarlamaanka oo hadal ka jeediyay todobaadkan memberka golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu arko ku dhuftey in gudoomiyaha baarlamaanka uu diiday mudanayaasha baarlamaanka in banaanka hore saxaafadda ay kula hadlaan gudahaana sida uu yiri uu diidayo sida daraadeed aysan ogeyn halka ay ka hadli karayaan sida uu hadalka u dhigay xildhibaankan ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan todobaadkan gudihiisa daawadayaal waxa maxkamadda sare ee gobolka maxkamadda sare ee dalka xukun dil ah ay ku fulisay Sayid Cali Macalin Daawud oo markaasi hore lagu eedeeyay in markaasi uu dilay xaaskiisa oo uu gubay luul Allah uu naxariiste maxkamadda waxay gabi ahaanba soo afmeertay kiiskaas oo waxay ku raacday maxkamadda racafaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir in Sayid Cali markaasi dil toogasho lagu xukumay kadib markii isaga afkiisa ku qortay qaar ka mid ah cadeymihii markaasi la raadinayay gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaana xukunkaas todobaadkan gudihiisa ku dhawaaqay ayaa si buuxda u cadaysay inuu falka ku galay si kasa si dhammaystiran ugu diyaar garoobay inuu geysto dil kasa intaas waxaa dheer inuu si cad u suureysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo goor habeen ah guri la joogo gubay haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dil kasa 9 qasaamada dhaa ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuunku in qasaamada ka dhalata lowska ama tuunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay cid dishay la aqoonsan waayo jiro tuun laga qabo inay dilka geysatay cid deegaanka oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha iyaguna daqiraan saas darteed dacwadan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey cidna lagu tuunsan yahay taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay isna qirsan yahay inuu falka geystay saas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay sameyn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuunka 10 in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabihii cabashada ee qareennada difaaca cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqrada 2aad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay xukunka maxkamadda maxkamaddu marka xukunku dhawaaqdo waxaa laydi farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn xukunka maxkamadda asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedaysanaya Sayid Cali Macalin Daawud ee ku taariikhaysan 15/6/2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ismadeedu tahay 136/2024 kuna taariikhaysan 2/7/2024 midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024 soona baxay 15/5/2024 maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18/9/2024 waa billaahi tawfiiq maxkamaddu waxay xidhantahay barnaamijka siyaasadda ee dhacdooyinka todobaadka ee raxreeb ayaa daawanaysaan studiyena magaalada Muqdishona wuu idinkaga imaanayaa meel walbaad joogtaan jimco wanaagsan ayaan idin leenahay ayaa todobaadkan gudihiisa deegaano ka tirsan SSC Qaatumo waxaa ku dagaalamay ciidanka maamulada ologa ah ee Soomaaliland iyo waliba SSC Qaatumo weerarkaas waxaa la sheegay in uu geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac saraakiil ka tirsan SSC Qaatumo warbaahinta la hadlay waxay guulo ay ka sheegteen dagaalkaas
كدعي دولت ك حريرها إن عم حدود أي وذاجان لبعض معمول إسمال الآن يلبا إن معمول ك إن قاتم أستد قاتم واحد كهن جبتي إن قادك دون توت اللعبة كستو وإكجد دفاع عنيسو ديجانة ديدا هدي لجوس ودلوس ده الشجان سودو كلا إسمال الآن هنجبات نوع عصو كلا يجيسي حالة ديجانة داسي وأي دكانت هاي إنك سوس إن إن أساسي قاتمو أي شيء سؤال السن أقبل جرين قدرك كسر ودجانا ده نقص وقاضي نور جرا هرة إذا كسومال الآن يوري بكو أساسي قاتمو وآ لبا ما مل أدرسا إن سكوري ماجو جيستي دمشي دعوة أي أكون أحمر دولة ده دجانا ده مركزي حتى أي وذاجان لبا ده سما مل حالة دجانا ده سوى أي دكانت هاي إذا بتضاد كان جديسا إذا إثيوبيا أو كسرنا دمج ده بار ديره أو مريء وضم مهم أو خطأ الله دقم لاس أي قرحة لا لقتي أنت الحقيقية قرحةس قصار السكوت جرد مشي دعوة أيو جستي إنك استوى ثلاثة سر رسمي الله هينن لكن كوب جوجياش في حشيج يعني إنه جرى قصار سو جاري لا بدرنا حالا دقم ده بار ديره أحد بيود جن تاي مركز لا جربه هو الجل إذا كيس ميان إن ويركاس في حشيج تي مسؤولي ديسا تضاد كان جديسا كواحد على الشباب أو شجان إنه وحيلا بعن أي جرسيان إذا كإثيوبيا إذا ما ذن أي جود بيجي وده المهم كأكو طالا برتمها دقم ده بار ديره قبل كا سيد جدو حالات جود وايد جنتها ايد مدة بار ليرة يقبل كجدو وركاس أيه ووينا دعوين كسياسة التضاد كان عن سدوا كله عن كود درا داو ديال التضاد كان جودي سواح ديبو فرمي لغاقة قرانك ديار ذهم جرادة بوساسو قبل كبري وحسي عادي وش قيل أيه قرانك ديار ذهم جرادة بوساسو مجرد بوساسو قرحان قرانك معلمي الصور دافي واو حيرنا صوب الحيرتا دقنين ومركز الجديدين إذا ك بي إس إف تا جارك أوتوبرا مامورك مجرد بوساسو أيان كنا باقين حالة عادي هاي سلو كلام أي كسو دي كران ديار ذها عالمية يكو كلام واحد أركي ديارة دار أيرلينز يثوب أيرلين أو سعادة كسو دي جيا وحنا على الشقي إن لو جولي ستوضات كوديسا إن عاد ما حصل حليه دعدين كتوضات كان أنت أيام كسو جاب جبينيا فنا هذا نروح يسوب تاي سبسكرايب صار يوتيوب كنا رح ريب سلو كلام فلو جري فيسبوك أنا تيك توك أنا إنستغرام كأي قيوا كلا براه برشود عن كل إن هاي رح ريب تاني كوردو دمبي سلاس ينبت كليو